بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شقيمة هي قدر انت مدن ملك استو عالم كجوجتان كسو دوادا برنامج كفلنقين تا سياسة دا وانا عاو كولا فكوري تونو ان ارمها سياسة دا خلاف كتاغن ايو لنعا امنيقا او لو آنين ايو ان خلخلق السياسة داد كجرا ودن كسوماليا een iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay khilaafaadkaasi soo baxayeen ayaa hadana dhanka kale baarlamaanka Soomaaliya labadii fadhi ee ugu dambeeyay aanay u suurta gelin sababa la xiriira koorumkii loogu talagalay oo aan xildhibaanada soo xaadirin. Waxa qaarkood aad ay ugu doodeen in arrimaha amniga looga doodo halka qoloyin kalena ay aad u daneynayeen ajantiyal ay soo bandhigay gudoonka baarlamaanka Soomaaliya. Hadaba maxaa sabab u ah oo salka uu ku haya khilaafka siyaasadeed ee ka jiray ee soo noqday waddanka Soomaaliya? Waxa igala qayb galaya Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin iyo Dr. Maxamed Nuur Gacal oo horay u soo noqday ama uga mid ahaa golihii wasiiradii hore ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badanna waa qoraa oo waxa wax ka qoraa arrimaha siyaasadda inta badan. Xildhibaan Cabdixakiin, marka hore haddii aan kugu bilaabo siyaasadda khilaafaadkeeda maamul goboleedyadii haddii la arko, haddii baarlamaanka dhexdiisa laftirkiisa khilaaf baa ka taagan oo la rabay golihii sharci dejinta inuu noqdo baarlamaankii aqalkii sare khilaaf baa ka taagan, khalkhalka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya muxuu salka ku hayaa? بسم الله الرحمن الرحيم وسلام يا داوود يا شرفت له وحن سلام يا دكتور محمد نور قعل صاحبك وبرامجك نقل قيب قلاية يو حسن عدي تيمك برياشة وصومالي كيبل لما انتو سلام يا سلامك بعد وحن ملاني يا ديو سؤال آدو بلارن قلق السياسة ودن كجرا محصل كوهايا و قف بدنا وكفير يو أي نغن كرتا يسي أي ولم مغن كرتو laakiin waxaan isleeyahay de siyaasada dalka ka jirta qalqalka siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa asalka ah. Hadba qorshaha la raacayo iyo nidaamka jira iyo dowladda jirta iyo xukuumadda jirta gaar ahaan shaqada qaranka gacanta ku haysa qorshaha ay u dejisay dalka inuu ku socdo amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo de waddan walba adduunkaana iyadaasa waxay jaangoyneysaa baan filayaa waddanka inuu tooso jid saxa qaado iyo inay wax ka khaldamaan intaba waxa saameynta koowaad ku yeelan karaa waa siyaasadda dalka ka jirta ee aan fadhin, siyaasadda dalka ka jirta ee aysan u muuqanin mustaqbalka target ay leedahay iyo qorshe ay leedahay oo maaragtay runtii dee si dhab ah looga shaqeynayo. Tubab u sheeg, waxyaabo kale qor, maalinba wax ka guur, maalinba wax sheeg, yacni dalkaysa wax idin ka jirin siyaasad fadhisa. taasaana marka waxaan isleeyahay asal waxay ka tahay isbeddelka ka jira waddanka si guud amni leh, dhaqaale leh, waxaa saameyn ku leh siyaasadda dowladda iyo hadba qaabka ay rabaan in loola falgalo. Parlamentariana oo baarlamaanka ayaa madaxdii soo doorta, adinka xubnihiina baarlamaanka maxaad isleedahay waa hortaagan yihiin in aad shuruucdii waddanka haddii wax khaldan yihiin inaad wax ka qabataan, maxaa hortaagan? horta ma aha dowladdu waa sax, waa baarlamentariyan, laakiin waxaad ogaataa systemka waddan ka jira afrikaan ku noolnahay. Afrika mu'assaad waddamada afrika si guud marka loo fiirsho, kenyana wuu usii horeeya, waa usii nugul yahay. Mu'assaad kale madax bannaan oo budgetkooda iyo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda shaqo sida ay tahay loo ixtiraamayo, isu ixtiraamayo, u kala madax bannaan afrika inta badan kamay jiraan. Innagoo ugu sii hooseynana kama waan kasii aad baan uga sii hooseynaa. marka baarlamaanka isagay tahay runtii inuu shaqada dowladda saxo, isagay tahay inuu xukuumadda la xisaabtamo, isagay tahay inuu shuruucda iyo qawaaniinta loogu talagalay dalkan inuu wax ka qabto. Laakiin de taas waxay u baahan tahay inaad haysato nidaamkii ama xukuumaddii iyo madaxweynihii shaqadaas baarlamaanka uu qabanayo iyo waajibka baarlamaanka saaran ku garab istaagaya. aanu arkin marka uu baarlamaanku shaqadiisa qarannimo gudanayo inuu asaga kasoo horjeedo u arki lahaa inuu wax saxayo. Marka waxaan isleeyahay meesha ay ka dhutinaysaa waxa weeyaan waa qaabka uu baarlamaanku shaqadiisa u qabsan lahaa oo waajib u leeyahay
يفهم درد حاجة حكومة ده كجر تأسن فهم سنة البرلمان كان شقديسي وأي أحد وجعلان لها يعني إنه برلمان كنا قضاء قريب كم إذا وزير رضا حكومة ده ما سنت هي إن دكتور إن جعل خلاف كسياسة حتى سامين تكوي شيء أمني ودنك محا وصلك كوهية حسن عدوى ما سنت هاي بعد الصومالي كيبل نوى سلام يا يو داود ياشا يو صاحب كي حلبان عبد الحكيم سؤال هذا دام سؤال لابتو وحد مود وحيابها ذلك المرة كقار كخلدان وحاكم إذا إن مسؤوليات كلفت كيس عدة له لوايو أما عدة له أن الله صارين مسؤوليته مركا waxaan islaayahay meesha siyaasadda Soomaaliya ka ukuntan oo ay ka bilaabato waa baarlamaanka marka waxa jirto waxa la yiraahdo aayadii alif ka habawdo al-baqra kama toosto hadii baarlamaanku tooso ficlan waxaan dhigi karnaa inta kale oo ka farcantay waa toosaysa hadii baarlamaanku oo khaldan yahay dalkayna siyaasadda meesha ay ka soo bilaabato oo la yiraahdo haanu guntay ka ku taa waxa weeyaan waa baarlamaanka marka baarlamaanka waxaad moodaa dhowr ciladood ah haysta oo ku saabsan sida saaxiibkii hadda ka dhawaajinayo mar walba eeda inay saaraan madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo golayaasha dawladda iyo golayaasha maxuu ahaay ciidamada iyo inay saaraan mas'uuliyadda laakiin toodi markii la qiimeeyo oo caawo u fadhino waxaad moodaa in wax badan ayaga ka qaldan yihiin iyaguna aysan diyaar u ahayn inay saxaan khaladaadka dhexdooda ama ay ka soo baxaan waajibki dadka Soomaaliyeedna sida caalamka ka jirto dawladdu markay tahay baarlamaanteer waxaa xisaabiyo dadweynaha oo leh mechanism ama halbeegyo ay ku xisaabiyaan baarlamaanka waxaa muuqata marka baarlamaanka ayagu waxay leeyihiin waxaan xisaabinaynaa xukuumaddii waxaan xisaabinaynaa madaxtooyadii laakiin iyaga cid la xisaabtamayso oo diyaarsan ma jirto dadkii soo doortay ama birigii la sameeyana markii ugu dambeysay qaab ay ku soo xisaabiyaana dadka Soomaaliyeed ma laha waxaan caadeysanay birigii dambe ama ka muuqato in la siyaasadeynayo amniga laftirkiisa oo siyaasad la gelinayo masalan markaan soo qaadano baarlamaanku markuu furmaayaba waxaa bato sida aan aragno qaraaxyada ka hor markii baarlamaanku furmana ajendaha waxaa la qeylshaa oo la yimaadaa amniga ha laga hadlo amniga ha laga hadlo amniga ha laga hadlo markii amniga laga hadlana wax ka soo baxay ama go'aana ama qaraara ama dadkii xataa lala sheer garaynayo ma jirto xasan cadow sidaan arag masalan hadda furitaanki wuxuu ahaay 27-dii bishaan ayaa si official loo furay waxaa daraad kalfadhigii koowaad ama shirkii koowaad iyo kulankii koowaad in laysugu yimaaday ajendihii lasoo dejiyey wuxuu dhan waxaa afduubo la yiri waa in amniga laga hadlo sam muxuu ahay mararka qaar waxaa isweydiinaysaa maxaa kulmiyey weeda iyo naasa adag ayuu yiri soomaali maxaa kulmiyey baarlamaanku inuu furmaayo iyo usbuuca iyo labada usbuucoo ka horeyso in qaraxyo inta dhacaan amniga ha laga hadlo la yidhahdo oo amnigii markay ka hadleenna tan yar aan ku daro waxaan ognahay hadda ka hor saasa oo kale amnigaa lagu bilaabo markii la bilaabo amniga lagu bilaabo saddex maalmood laga hadlayo yaa waxaa la yidhi guddiga amniga iyo difaaca baarlamaanka ha lagu wareejiyo arrinta si ay qaraar uga soo dhigaan ama go'aan markiiyaa ugu dambeysay qolada hadda maalin dhaweed boorarka qaadatay oo dhahayso amniga ha laga hadlo kii hore aaway lama weydiinayo sababta ma garanayo waxa ay tahay oo la weydiin karo marka ma waxaad leedahay baarlamaanka xubnaha golaha shacabka qaarkood ayaa wax badan macnaha kala la socda xaaladda ammaan xumo ama qaraxyadan ama waxaan dhacaya ayay wax ka ogyihiin maad leedahay xildhibaanadu inay ka ogyihiin iyo inaysan ka ogeyn laakiin waxaa isweydiin mudan in la fiiriyo mar kastoo baarlamaanku furmaayo waxaa qaraxyo isdaba jooga inta dhacaana waxaa la yidhaahdaa waa in laga hadla amniga waa in ajendaha koowaad laga dhigaa waa in priority laga dhigaa haddana markay ka hadlayaan noogu dambeyso kadib cid mas-uuliyad la saaray iyo cid la weydiiyey iyo wax ka soo baxo dadka xataa ay noo sheegeen ama ay noo soo bandhigeen lama arko marka waxaa isweydiinaysa adiga laftirkaagu sababta oo ha laga hadlo iyo waa dhaceen
iyo meeshii halooga tago hadana maxay tahay siyaasadda ku jirto oo loo siyaasadeeyay aan labadii nin aan ka codsanaya maadaama barnaamijka waqtigiisa uu kooban yahay inaan mar kasta nuxurka ka eegno si muxuu ahaa adigana nuxur kooban aad u jeeditaan ana su-aal gaaban aan markaas idin weydiiyo waad mahadsan tahay maxaad ka leedahay doctor gacal hadalka uu leeyahay oo u muuqda amni darada waxaaba wax ka og xubnaha baarlamaanka qaarkood horta dee waa cajiibo ma u malaynayo inay hadda cid tafsiirkaa saari karta xildhibaanada inay iyagu qayb ka yihiin ammaan darada inay jirto ma u malaynayo waxaan san rabaa inaan sheego haddii xildhibaanada ama qayb ka mid oo ay qayb ka yihiin amniga amni darada jirta oo iyagu qaraxyada maleegayaan oo dhibka qayb ka yihiin aawo xukuumaddii aawo mukhaabaraadkii aawo waddanka dowladdii ka jirta ee eed waxaanay kashfiso haddii uu jiro xildhibaan saameyn leh ee waxaan samaynaya ee isagu abaabulaya ee gadaal ka taagan mas-uuliyadda xukuumadda waa cidda qaraxa samaynaysa cidda dhibaatada abuuraysa mashaakilka mas-uuliyaddaas iyadaa qaadata iyadaa xukuumaddu ah hay-adaheeda amniga ayaa mas-uul ka saaranya mukhaabaraadka ayuu mas-uul ka saaran yahay marka dee shaqada mar kasta waxay horta tahay ciddii iska lahayd inay kashfiso cidda mas-uuliyaddaa iska leh waxaanse u malaynayaa ditoorku dee waa un ku riixda iyo ku xigsaday mooyaane isaguna inuusan caawa ka shakisanayn cid soomaaliya oo in xildhibaanadu dee saamayn inay iyagu waxaa ku lug leeyihiinna inay ka fakaraysaa inaysan jirin amniga iyo baarlamaanka maxaa qaraxyada u kulmaan ma kulmin qaraxyada amni baarlamaanka baarlamaanka qaraxa wuxuu socday muddadii lasoo dhaafo dhan maalin walba u dhacayay laakiin dee maxaad koramkiimaya dee waa batay lanno waxaa xumaatay shaqadii xukuumadda waxaa xumaatay la socodkii amniga waxaa xumaaday dowladdii kalsoonidii ay nafteeda ku qabtay quusay gaareen guryahooda iska fariisteen cid ka shaqaynaysaan jirin amnigii kulamaa aad tilaabo isku daydo oo aadan qorshihiisii markii horeeta aadan hagaajin ee aad quusato waxay soo dedejinaysaa inaad gaarto ya-si aan waxba ma qaban kartid marka wax ma qaban kartidaa la gaaray bitaali waxaa bartay amni darradii farahay ka baxday isla amni darradan baarlamaanku muxuu uga hadlay dee waxaan u malaynayaa logic maaha innaga waxaan ka hadalnaahay waa hadba waxa taagan laakiin maxay wax uga soo bixi waayeen waxay wax uga soo bixi waayeen waxa hadda taagan oo baarlamaanku u sheeri la-yahay baarlamaanku u shaqadiisa u qabsan la-yahay waxa waaye faragelinta xukuumadda waaye faragelinta hay-addaanan loo aqoonsanayn waajibkeeda kama dhaadhacsana ninka soomaaliga ah ee madaxda ah baarlamaanka iyo xuquuq awooddiisa sharci iyo dalka saameynta uu ku leeyahay marka horeu meesha imaanayaba wuxuu raadinayaa xerow raadinayaa mooyaane dad xer u noqdo oo wax loo yeeriyo u raadinayaa mooyaane xildhibaano iyo baarlamaan xora oo niqaashi kara oo la xisaabtami kara taladaba uguma jirto marka ma agsabti garayn karo waxaa mushkiladda ugu badan halkaasi ka jirta xildhibaanadu 275 ee xubnoodii ka kooban yihiin marka loo eego xubnaha dowladda ee ku jirana kaba soo qaadba inayba 60 yihiin inta kale soo koorumka ma buuxin karaano ma hadli karaano wax ma qaban karaan maxaa loo leeyahay xubnihii dowladda ku jira golaha wasiirada ku jiray ayaa maqan maxaa mar walba loo leeyahay inuu baarlamaankani haba yaraatee marna koorom la-aan u baaqday yacni inuu kooramkiisoo la waayey inuu u baaqanaya ma u haysto siyaasado kalea ku dhex jiray baaqashadiisa qaabab kaleetaa wax u socdeen laakiin dee kooramkiisa xildhibaanada way jirtaa mid oo dhaliil ah baarlamaanku uu leeyahay oo aanan anigu dee xubnihiisa ka difaacaynin soo daahista iyo inaan xilligii ay ahayd aan jalasaadkii lagu qabanaynin dadka soomaalida dhaqan ay ka dhigteen si guud way iska jirtaa xildhibaanaduna inay qayb ka yihiin marka laakiin markay soo daahaan oo aysan xilligeedii ku imaanin waxaa jiri jirta yaraha waa loo jiidi jiray lama xiri jirin baarlamaanka xoogaa janis la sii jiray oo maaragtay ku soo aruro ku yimaado haddii marka hore loo baray in janis la siiyo waxay ahayd in janiskaas ama mar hore xeeroosaadka la dhaqan geliyo oo wax shaqeeya ay noqoto ama janiskii la siiyey lagu wada ilaa kooramka uu kasoo dhammaanayo marka maalintii dhawaana kooramka wuu dhammaan karay haddatii ka dambeysay ee shalay la baajiyana dee habeennimadiiaa la baajiyo la yidhi kooramkiibaan berri dhammaystirmi doonin marka lama ogeyn inuu dhammaystirmi kara iyo in kale marka kooram la-aan waxba umay baaqan su-aasheeda waxay tahay inta badan guddoonka baarlamaanka soomaalidu waxay tidhahdaa waa la kala adkaaday oo guddoonkii baarlamaanka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu inta badan awaamiirta dhinaca xukuumadda ama dhinaca madaxtooyada ka yimaada ayuu inta badan fuliyaa baa la leeyahay xildhibaanaduna inta badan waxay rabaan inay soo bandhigaan mooshin ku saabsan amnigoo kale iyo waxyaabahaas oo kale
caqabadu ama halka ka taaganta xasan waa mahadsan tahay waxaan rabaa caqabadaas intaan u iman kor saaxiibkay cabdixakiin inaan dhowr su-aalood weydiiyo haddii baarlamaanku aniga iyagaa wax ku og ama iyagaa ka dambeeya su-aashaydu ma ahayn laakiin cidda ka dambaysaba iyo cidda abaabulaysaba iyo cidda samaynayso ayaa waxay la fiirsanaysaa mar walba si loo siyaasadeeyo amnigii leanno amniga inuu siyaasadda ka baxsan yahay marka waxay la fiirsanaysaa furitaanka baarlamaanka iyo in la kordhiyo amni darrada hadda keliya ma aha dhowr maray ay soo dhacday kankii ka horreeyay soo dhacday marka su-aashu waxay tahay midda ugu horeyso baarlamaanka waxaan ognahay hadda ka hor qadiyadii qalbidhagax oo kale waa ka shiriyey guddiyaa loo diray qaraaraa laga soo saaray la wada yaqaano oo baarlamaanku muxuu ahaay xukuumadda iyo waxay soo saartay lagu burinaayo laleeyaha ma jirto sababta aan u arki weynay qaraarkii ka soo baxay doodii hore ee guddiga amniga iyo loo dhiibay oo baarlamaanku ka doodayay dhowrka maalmood sababta natiijadeeda aan u arki weynay doodii hore lix bil ka hor markii ay muxuu ahaay kalfadhigii horaade ee afaraad uu furmayay xaggay aaday natiijadeedii ku dambaysay bal cabdixakiin inuu dadka la wadaago way fiican tahay caawa isla ayagii haddana ha laga dooda leh oo muxuu ahaay loo diroo la rabay inay qaraar ka yimaado baarlamaankii doodda dambe maxay faa'iideyna haddii tii horeba aysan natiije ka soo bixin su-aasha kaloon rabay inuu dadka u caddeeyo oon weydiinaya waxa weyaan baarlamaanku hadday amniga daacad ka yihiin baarlamaankii tobanaad hadda iyo kii sagaalaad ayaa waxaa loo soo gudbiyey sharcigii la dagaalanka argagixisada ilaa hadda sababtoo ugu dhex meeraysanaya ama ugu dhex nuluysan yahay baarlamaanka maadaama uu ka soo baxay golihii wasiirada iyo sababtay tahay hadday daacad ka yihiin ama dhab ka yihiin in amniga wax laga qabto iyadana ha u jawaaba dadkoo ka kaafiyo sababta su-aasha kaloo rabo saaxiibka inaan weydiiyo waxa weyaan iyadana baarlamaanka shaqadiisa koowaad waa sharci dejin shaqada labaad ee baarlamaanku leeyahana waxa weeyaan xisaabinta hay-adaha dowladda sharci dejinta koowaad oo madaxweynuhu waxau qiray markuu furaayo baarlamaanka laba sharci kaliya inuu saxiixay labadii sanoo lasoo dhaafay iyadoo aan ognahay dalkan sharciyadiisu inay konton sano ka hor intooda badan konton sano ka hor 1960 ilaa muxuu ahay 69 dowladdii madaniga ahayd inta badan la dejiyey shuruucda dalka lagu dhaqmo oo ay baalid yihiin markaasuu isla markii madaxweynuhu waxuu caddeeyey 1929 sharci shalana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu ka sheegay aqalka sare haddaad dhegaysanayseen 1929 sharci ayaa waxay ku dhex lunsan tahay golaha shacabka iyo aqalka sare oo meelay jaanya cirib dhigta la la-yahay sida la sheegay sababta shaqadii koowaad ee baarlamaanku ahayd laba sano laba sharci ay uga soo baxday oo dadka u sheegi karaan dadkii soo doortay bal inay noo caddeeyaan dalka waxaa la yidhi xaalad degdega uu ku jiraa xaalad degdega markuu ku jiro adduunka dhan waxaan ognahay xataa madaxda markay ku jiraan shir muhiima waa lasoo gaabiyey maya waxaan ka wadaa baarlamaanka siday sheegeen shalay ayagu maahan aniga inaan sheegaa iyo dowladda ayagaa waxay yidhaahdeen ajendo kale lagama hadli karo amnigaa khatara waa in laga hadlaa soo ma dhihi soo mayna dhihi markay amnigu khatar yahay sababta kooranka u kala maqnaanayo leannahu waajibka koowaad ee saarnaay wuxuu ahay maadaama dalka iyo dadka ay u dhaarteen inay soo hormariyaan oo fasaxooda lasoo hormariyo fasaxii marka u dhammaada kadib in la waayo oo tiradoodii la waayo kooramkii buuxsami waayo dalkana ay leeyihiin shaqaan u haynaa waa u shaqaynaynaa bal ha lays qabadsiiyo aniga waxyaabaha aan isweydiinayay ay ka mid tahay isagaad u dhiibaysaa marka taydii ma gelaa mase waa mase asaan horta ka sugayna bal ha noo cadee sababta kooram loo weydiahay iyadoo xaaladan amnigu waa khatar ay leeyihin doctorka masiyahay horta midda ku saabsan xildhibaanada waa mahadsanyahay doctorka hadduu dee ka celiyey markii horeeta meeshii khaldanada uu la aaday oo xildhibaanada inay dee amniga amni darrada ayagu saamaynta inay dawr ku leeyihiin qolyaha nabadiidka ah ee qaraxyadan la filaayo inay ka dambeeyaan waxay raadsanayaan meesha ugu muhiimsana ay ka qaban karaan sistamka iyo dowladda marka dee waxaan umalaynayaa nin dadka laynaya ahi muxuu wax u fashilinayaa inaan la dhihi karin aan umalaynaa markakuma aadinoo horta dee way wadeen laakiin hadday ay maalmo isku xigxiga wax badan sameeyeen way dhici kartaa way dhici kartaa leanno ayagu meeshay kaa fashilin karaan iyo meeshay kaa darbin karaanay kaaga dhifanayaan taas intaasaan ka leeyahay marka qoladaasaa la weydiinayaa sababta ay ku leynayaan xilligan baasha doodii hore amniga xaggee aadaa doctorku i weydiiyey doodii hore amniga waxay aaday baarlamaanka waa ka dooday guddi ayaa jira amniga labada guddi ee midna difaaca midna amnigaa loo dhiibay doodii ayagaa gacanta ku hayay way soo qoreen way soo diyaariyeen guddoonka baarlamaankayna ku soo celiyeen inta aan ka ogahay
لكن قدونك بارلمانك ما أوسن كينين بارلمانك ما أوسن هر كينين مركز ضاد داسي هر تحل كاسي أي مركز إنه قدام يسجل تهدنا واحد تاجن ضاد عصب كلية ما هي وحواي ضاد دي هر أمنك بارلمانك قديا اللودي بمايوي هذا واحد تاجن واي هذا أنا واحد أنسوقه إنه وضاد أمنك هلا فرالي لكن لما جيلين هل دبنا ضو حي كهله وضاد أمنك عاو أيضًا ميل لجين لسارين اللهم كلا اللهم كلا كعيو أما ميت هر هات أما درد كده بيسن عدا هات sharciga arimaha ku saabsan doctorku wuxuu maqlay shalay ra'iisul wasaaro inuu yiri 29 sharci baan gudbinay laakiin jawaabti gudoomiyaha aqalka sare ka dambeysay ma uusan maqlin maayibta horta inuu isku dhageystay doodaha dhan iyo waxa dhan ama inuu aragtida kale lab aqalka sare sheegay aqalka sare ma gaaraan waxaan anaga naga tagin waxaan golaha shacabka ka tagin aqalka sare ma gaaraan marka golaha wixii uu ka hadlay aqalka sare waa wixii golaha shacabka ka yimid oo soo dhaafay weeyaan أقل كسرة وحي شيء إنه تضرب شرع جدبي هو مدحوينه جدبي النجوى الشروع دي أنا وهذا ده أركيف في البرلمان كميه لكن حنوقع إن شروع بدن أنت الأنسحيي لو جدبي أقل كسرة شروع ده هدوس المدحوينه صحيح إن سجل لو يدينا محاو صحيح ويس لا بشر عكليه هدوس صحيح أنت كالعكت اللي تقول سن سوء المسؤولية ده سجل أسكال السجل لو يدينا لكن قولها شعب كسجل اللي بعدين شرع ما أكتر له ما يدي النمبر كا محسابنا نجا منا أركيف فيدي ما هي أنكو يرانو ده مسؤول هولها سكمة هي ما هو بو هذا أنت يتعي لكن وحن أوجه إن شروع بدن إن عن سحني أو إلا بق يوح لما إذا يمن عينان هاي شروع ده سن أي أقل كسرة أي نوجب قد بين النجا أقل كسرة مركو أن سحيان على جرب إنه ولا جد ذلك إيه جانا شلا وحي شيء أن تضرب شرط إنه قد بين أما حق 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 يقول لي هين قدون كقولها الشعب كان نكحت سنة إن إني كجوابان oo dadka Soomaaliyeed u sheegan shuruucda baarlamaanka u baas gareeyay oo u gudbiyay oo aqalka sare u gudbiyay kuwi gudbay ee madaxweynaha aaday maxay u soo maxaa loo soo sababeen waayo loo soo celin waayo maxaa loo saxiixay waayo waxaan hubaa laakiin inay shuruucdeena dhaafeen anaga in badan in kale tan gudiyada haya anaga gudiga maaliyadaan ka mid ah sharciga BFM kan hayna ki hanta dhowrka waa la gudbiyo inta baas gareeyay baan gudbinay waana dhaafay kan amniga deejahaadii gudiga cadaaladda haya midka hadda aad ka hadlaysay maxaa leeyahay musuqa waana dhaafay anaga qolaha shacabka uu dhaafay wuxuu jiraa maxaa la yiraahdaa aqalka sare uu jiraa way tacdiilad badan ay ku sameeyeen inay soo celiyaan dhici karta inay gudbiyaan way dhici karta waa waa shuruucduna de ee baas garee ee sax ma aha ma hubo anigu gudigay ay xuseysay ma ihi marka shuruucdana de mid kale iska jawaala dir baarlamaanku shaqeeyo baarlamaanku suurta gal ma aha inuu hal mar hadii loo keeno 20 sharci hal kan maxaa la yiraahdaa kalfadhi kumu xalin kara waxay u qaybsantaa saqada sanadkiisa u qaybsantaa intuu jiraayo marka jadwalka meesha uga jirta ayaa looga gaari kara waxay sa jirtaa laakiin de gudiyadii ayaa haya oo maartay mas'uuliyadda saaray arinta ku saabsan koorumku muxuu u qabsoomi waayay koorumku wuxuu qabsoomi waayay waan sheegay koorumku wuxuu qabsoomi la yahay oo ugu badan waxa weeyaan waa lixda wasiir oo sheegaysay golaha shacabka ka tirsan waayay mar walba xil dhibaanada sida caadada ah qaar safar ku maqan qaar xanuunsan qaar fasax ku maqan qaar shirar jira banaanka oo shirar ku maqan maqnaashu mar walba waa jiraya golaha shacabka marka uu cusub yahay oo la furana soo daahdaahistu daaiman way jirtaa sharci ma jiro laakiin soo sharci ma jiro ninkii koorumka ka maqnaada oo xil dhibaanada baarlamaanka aan imaanin tallaabo laga qaadso way jirtaa xeerosaadka ku qoran tahay laakiin de waxa weeyaan tallaabooyin isdaba yaal yaala oo ay tahay waaye in oo lagu taga waaye wax maalinta koobaad iyo kulanka koobaad ku waajibahay ma jiraan qofkaani hadduu intaano kulan fasax lahaan maqnaado waxaana ka dhalanaya hadduu intaano maqnaado fasax fadhigaan hadduu maqnaado waxa saa ilaa xubinnimadiis oo waayo way jirtaa way qoran tahay tadbiiqeeda iyo howlgelinteeda iyo de gudoona jira maamula jira kalaakski maxaa la yiraahdaa xogayii baarlamaanka jira iyo dadkii shaqadaas gacanta ku hayay iyagaa laga rabaa inay tafaasiisha detailska ayaga ogeeyaan furinteeda laakiin de sida guud waxaan ogahay hadii xukuumadda golaha wasiirada dadka ka tirsan mar walba way joogan ayaga laana waa wasiiro shaqadii wasaaraday hayaan marka hadii ay joogan ayagu inay iimaan waayaan maalintii dhaweyd waxaan filayaa saddex wasiiraa joogtay saddex wasiir bisa ka soo xadirtay golaha wasaarada koorumkana wuxuu u baaqday 116 baa la yiri waa joogtaa number yar uu baaqdo 20 xil dhibaan u baah wasiirada jooga marka haday iimaan lahayeen uu qabsoomi lahaa hadii marka wasiir walba halka saaxiibkiisa lugta ku dhiga asagana uusan imaanin baarlamaanku ma shaqeynayo iyadoo tii hore ay baaqatay oo baarlamaanku u baaqday hadii gudoonka baarlamaanku hadana uu fariin soo diro yiri hadana lama imaan karo koorumkan macnaha sabab kasta ha ahaadee hadduu saa yiri ma miyaanay jirin sharci qabanaya gudoonka baarlamaanka
horta aniga hadda halkan inaan gudoonka baarlamaanka dhaliilo uma joogo laakiin waxaan rabaa inaan sheego kulankii hore baaqashadiisii iyo kan dambe baaqashadiisa wax farqiya uma dhexayn labadaba ma aaminsani inay kooram u baaqday labaduba inuu u baaqday baan aaminsanahay gudoonka oo malaha wax kale ilaalinayeen gudoonka oo maaragtay xildhibaanada rabitaankooda iyo ajendaha ay wadeen oo ay keeneen oo dee sharci ay tahay in laga doodo ilaan xildhibaanadu waxay gudbiyeen amniga muhiimad buu leeyahay asagiyaa taagan wax ka muhiimsani ma jiraan amniga ha laga doodo maadaama amniga ha laga doodo la yiri dee malaha ma garanaya anugu meelaha kale wax ka jiraan kiina haddii aan la geyn karin baarlamaankii la horgeyn karin lana diidi karin culays aha yimid baan u malaynayaa sababtaasaa uun in guddigu joogtadaa shiro iyo in dib wax loo habeeyo iyo waxaas kolley saasay ay u dhacday oo ah amniga in laga hadlo hadda waad arkaysaayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu nina wuxuu yidhi muxuu ahaa ciidamadii inta diiwaan gashan waxooda waa siinaa ra-iisul wasaaruhu yidhi inta aan diiwaan gashanayna waa la saxaya madaxweynuhuna wuxuu yidhi saddex bilood ya macnaha keliya mooye inta kale wax waa la bixiya buu yidhi ciidamadiina waxay ka soo baxeen guud ahaan meelo badan oo saldhigyaha ka soo baxeen magaaladii qaraxyaha ka dhacay xaaladda hadda maanta ay magaaladu ku jirto waxba ma dhaanto bandow waxba ma dhaanto oo isu socodkii dadweynuhuna waa u yaryahay wakiilada shacabka nimanka ah oo xildhibaanad ah maxaa kaloo ka horeyn kara oo aan ahayn in laga doodo arrimahaas xasan waa mahadsan tahay waxaan rabaa saaxiibkay jawaabtiisii waa dhegaysanay laakiin waxaan dhihi lahay haddii baarlamaanku ayagu aysan isxisaabin ama aysan la xisaabin dadkii soo doortay aysan la xisaabtamin oo aysan ogolaan in lala xisaabtamo horta cid kalaan xisaabinaynaa iyo cid kalaan eedda saaraynaa inay yidhaahdaan sax maah haddaysan guddoonkooda ayagu la xisaabtami karin marka hore ama wixii ay ku khaldan yihiin aysan ka qaban karina inay u gudbaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale waxaa ka horeysa horta ayagu inay isxisaabiyaan qodobka labaad maxaa yeelay guddoonka baarlamaanka xaguu geeya doodi xaguu guddoonka baarlamaanku doodi geeyey mas'alo la keeno baarlamaan ma aha waa laga dooday hadda ka hor doodaa la keenaa baarlamaanka guddiyada jiroo baarlamaanka waxaa leeyihiin shir kale oo la yidhaahdo muxuu ahay guddiyada joogtada la xisaabtankay leeyihiin waxay ahayd hadday guddoonku keeni waayeen inay guddoonka xisaabiyaan ayagu qaabkii loo xisaabi lahaa ka soo dhigaan annagu waan aragnay mooshinka ay soo gudbiyeen waana qabtay guddoonkii mooshinkaas la qabtay oy soo gudbiyeenna la xisaabtan guddoonku kuma jirine waxaa ku jiray ha laga doodo arrimaha amniga waxaa la rabaa marka waxasay yihiin in laga dhigo anugu marka midda aan leeyahay waxaa weeyaan hadday amnigu priorities u yahay baarlamaanka waxaa laga arki lahay waxaana la yidhahdaa wr reer marti uroone marki caawaan idinka arki doonaa u dhahay haddii amniga ay ka damqanayaan ama ay rabaan in wax laga qabto tallaabooyinka amniga ku habboon ee doodii hore iyo shuruucdii amniga taabanaysay inay wax ka qabtaan ciidamada inay contribution bixiyaan oy la shaqeeyaan fasaxa inta joojiyaan inay tallaabooyin wax ka qaadaan ayaga laftarkooda degmooyinka ay degan yihiin inay wax ka bedelaan xildhibaanada qaar in laga arko laga dareemo inay tallaabooyin wax ka qaadeen dowladda ciidamada ayagoo wax ka sheegaho waa soo baxeen iyo waa fashilmeen iyo waa yeelan aragnaana laakiin ayagoo dhiirigelinayo oo weli inta tago ciidamadii aan wax siinay soo dhiirigelinay maynaan arkin ma muuqataa marka in dowladda waxaa la sheegay waxaa inta badan la oran jiray mushaarka ay bixiso iyo arrimo badan iyo aadaa loogu ammaani jiray in ciidamada wax loo waayo maxaa sababi kara ciidamada xasanow horta mid aniga mana kugu raacsani ilaa haddana rasmi kama maqlin il rasmiahoo ka soo baxday dowladda ama ciidamada ka soo baxday ama afhayeenka ciidanku sheega ma inaan arkin waxaan aragnay dhallinyaro yurub joogto qoraysoo leh ciidankii waa soo baxay iyo idaacado sheegaayo oo media social media iyo xildhibaana iyo xildhibaana ikadi iyo xildhibaana mucaarada oo dhahaayo ciidanaa soo baxay iyo goobaa la soo baneeyay dhahayaan laakiin taliyaha ciidanku markuu hadlaayey iyo ra-iisul wasaaruhu markuu hadlaayey iyo madaxweynuhu markuu hadlaayey iyo markay hadlaayeen muxuu ahay ciidamadu waxay sheegeen
سیستم که ایدن که دیبودا آیا جرو ایدن مذا قار کمیده سیستم کاس لودو، لکن مجرتو مشارل آن مجرتو ایدن صبح ای اجل صبح نیان مجرتو بل وحان مقلی ناشله این اجل عصب ایدن کو خبسلن مرکم مسئله داس لفت که دا آیا وحی او باهن تهای این دیبلور ها. حکیم حد که آمیز تهای این معلمان ورکی اشیگه این محوه ایدم دی افرام ها کس صبح هن ایلیهین مشار این تاسما اینا قادم مسئولین تدورت دکار کرد ای ایگل افتر کرد شیعه مهد که آمین سنته ولی آمین سنتی دیگه دیتور که آمین سنتی است وحنا مال نسکو محرن تاسی تاسی و واقع یوحی جوگو لوجی دا اما عدینا یا مدی دا یه حال تو سالان اصلا قادم ایا این تاس وزیر حکومت دکمه ده عیدن کی سوگ دوده اتگی هم میشه یکو سوگ دودن وجود تگی و کلا سو حاله مرکه ایلما یورپ جوگان ما قرین حال دبانا معارضه هنا کما ایسان ورمین و حالا گا وحی لکن دو وزیره دو حکومت دو وزیر کی امنی او کجرو ایا انتبه حیم بی سوا ارکیان و وجود تگین گفته کس گذدن مفاوضات یه وده هذل کلا سوگلی مرکه دی تاس وحلا سامین کری وحلا لانکیری کرمن این ایسان اهین آنوما لاینیا ای دم با دروف تهیسی ی حالت دو ده ایا سو جدود که کنتی وحنا کلو آجهای ایده مذا قانون هن حکومت دو شرع اومای لها برنامه که لودره این بایومتریک وضع مرسو لگو وضع قاده این ده یه فرها و واجب برلمان کو حکومت دسی و واجب ن جد وزارت مالیت دلسی لکن وحنا حسیسته هد موشن نحالی را ده مرکی وجود میشه بجت که هد الانسحین ای تو سال 19 که وزارت مالیت و حلقو وضع حل و حکم ده هیت این عیدن که عدی مرتا بایمتر و گوته هدی مرتا این گوته دس لاب لابو لعک زیاده ماه لعکت بغل بغل که دلار یه رو قاعده نیست ماه لکن کنتن دلار زیاده این لوگو داره ایال ولا بلامه ایجا ودیدن و حیره هدین آنگو آن شکل و ذا دمایسترن قیب کمیده مسما این کنم لانو حکایتیه عید مدت این قرن مشارقتان لوزیادی قرن آن لوزیادی عید کی مورال کی سیجی بینیسه لکن بدال که دو حد عادی لب اسکری و جدیج حد ور بحنت ای دیاریان محلی را جدیج امنیه ای کم مقدونتا لب اسکری و فرنت کود جرتی این مدن ای بشار اصول عادی و مارتی اسکوب بدلایه واردیه اسکوب بدلایه مدن ای بشار اصول عادی کی کلا صاحب کی سهانا او سمو حبهیلی بشی دنبای اصول عادی کی کلا کی بشار اصول عادن ای کباقتی وج أي موجنا يسوينه فساد كجرو مالية أو ماشى وح استدب مرين أجرته لأنه لبعض أسكري لبعض بوال الديوان قالي كانوا بين أسر حي وكبا كانوا وكبا قد كانوا بيشكل أسر كانوا كبا قل مركم عنيد الحم وقت إن لا وضع الصبايو أو الربا إن محل يجرى هذا لبعض بلا وضع هيو لبعض ب عن وحي لجوه الجوينين لنا وضع سينين مركم أرين ولا حريرت إن يتها مسوق ماسوق أيان أمين سنة هاي لما حريرتو إن قرشها عيدن كدب لوجها بينها لما حريرتو لأنه قاب كي لوجو تلاج عليه أما لوج قري أما لود دياري أما وزارة المالية حتى جد المالية يكون حساب تمعين إيه أنا جد بينما إنسان هين أنا جو حكم إذا إن قرشها باي متر ماشوا أمرايو بالكست تمن كده إن جد المالية دور بحيل سو جد بيان أيه لوجو لا بالله ما هاد مركل لجد بينها هي ما ور بحيل تين سو مجد بيان نلامه وذا جان مالية دينا لعكتنا وان قصنا بيلي مركا وحام وقطع كنتك مالية ما دامت كمان هاي ملو قاتين سببتا عيادة مدو اي لعكتان اي منتداس اي وقام مقانتا هاي ملو قاتين سو ما قد بين باور بحنتي اللو قد تلقى لي هادني بالكاس تطبان كيذا والا الرادية والا ادري اميلا لا ادري جوابا لغا سوغايا لكن بالكاس تطبان كيذا وزارة مالية دو حالا قربا اني قد قلسو لسو وذاكتو ماشا اي مرايسا هوشاس وين هاي دكتور قال إن خلقك أمني دعي ملاقي كرا ما دام محل إذا مدو قاركود جدود ين يو قرحيدي سحقي أنت قفاض كل ما تي أو تطبات من دعي وإيش الله ين مثل هذا هاي سبحان السبب وآه إذا ماذا كسب بحية ماشة يو خلقك إذا كجلاد نعم نعم مشارك أوي حسنا وحنا نسقوا فخسنين إن إذا صوب بحين يا إن خلق أو دعي وحان اسكوا فقنا هذا كور أرنت أمني جا وولي جد بقى هذاي هو هاي باقة من أوع كجرا مقدسه هنا يبدأ أسبوعي هراء كهري فورتانك بارلمانكا أرنت أنا حقيقة لك قادنا هو مصدره يعني حصلوا إلى حد إنه مش يجوا يزيد
waxaan aragnaa yani dawladdu waxaan ognahay ciidanka qaar ka mid ah xamar ay joogaan qaar ka mid ah waxay joogaan furunada kuwa hadlay ma kuwii xamar joogaya mase waa kuwii furunada joogay ma kuwa la eedaynayay oo dawladda laftirkeedu ay lahaayeen ciidanka gadooday ma waxay ka soo baxeen aag mase ayagoo joogo meesha la yihahdo meesha loogu tegay ku gadoodeen ayada laftirkeeda horta maynaan ogeyn annagu waxaan dhegaystay wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha iyo abaanduulaha iyo muxuu ahay ra-iisul wasaaraha intuba waxay caddeeyeen mushaar la-aanna inaysan jirin ciidan soo baxoo gadoodana inuusan jirin ciidanka qaar inuu mushaarka ka daahay una yaallo oo loo haayo wararka kaleoo marka oo sheekada ah xildhibaankuna hadda wuxuu noo qiray in ciidamada ay ansixiyeen baarlamaanku kuna ogaayeen biometriska waxa la yidhaahdo in lagu sameeyo oo system la geliyo systemka yaa ku horeyaha iyaan ku horreya askarigee hormaraha iyo kee dabamaraha waa arrin farsamo u taallo wasaaradaha iyo golaha wasiirada laakiin baarlamaanku hadday fasaxeen in ciidankii la diiwaan geliyo sabab dambay ugu qabsadaan u yidhahdaan wasiirka maxaad kan u hormari weysay maxaad kan u dabamari weysay maxaa isku mar uga dhigi weysay waa arrimo farsamo arrimahaas waxaan rabaa marka ma ku leedahay arrintan saameyn ma ku leedahay arrinta amni darradu horta xamar horena waa uga jirtay haddana way ka jirtay waxaa soo cusboonaada waxay ahayd maalmihii dambe in waqtigii uu batay ama isu dhadhawaaday ama dadka soomaaliyeed dhibaatadii ay sii badato ay sii kororto ma filaayo ciidan soomaaliyeed oo u dhaartay inay dadkooda difaacaan inay qayb ka noqonayaan hadday mushaar waayaan iyo hadday helaan mushaar la-aanna way soo martay ciidanku iyo way yaqaaniin hadda kuma cusba xataa hadday jirto marka qayb kama noqon karaan ayagu laakiin waxaan isleeyahay qoladii markii hore qaraxa wadi jirtay balaas kuwo kaloo siyaasadaynaayo oo arrimo siyaasadeed ka dhex dejinaayo ayaa sabab u ah muxuu ahay waxaana isaga khaldan dadka soomaaliyeed oon dhihi karo siyaasaddii hadda kuwa leeyihin arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasaddu oo aan laysku dari karin oo amniga uu yahay noloshii dadka oo qof walba taabanayay oo qof walba saameynayay arrimaha siyaasadduna ay yihiin arrimo aad baad umaadsantaha xildhibaan waxaan macnaha kolleba na soo gaaraya in hadda kolleba laga heshiiyey arrintii baarlamaanka oo amnigii la doonayo in toddobaadka soo socda in laga doodo laakiin berri oo kale macnaha ama arbacada in la doonayo in hadaljeedin iyo dastuurka in laga hadlo marka haddii la doonayo in amniga laga hadlo qorshaha baarlamaanku ma ku jiryaa in hay-adaha amniga ee xukuumadda in loo yeero oo ay hor yimaadaan oo ay ka hadlaan qorshaha ma ku jirtaa way horta waxaan hal meel uga laabanayaa marka horete diiwaan dictoorka dictoorka wuxuu rabaa maxaa la yidhaahdaa inuu hadalkayga jab qaato jabka kaleetana ignoor gareeyo laakiin anaa sheegaayo u jooga diiwaangelinta ciidanka ee baarlamaanku uu fasaxay waxaan ka sheegay aniga waxa weeyaan qaybta maaliyadda oo wasaaradda maaliyadda ay mushaarka ku bixinayso waxaa loo ogolaaday oo laga ansixiyey sanadkii 2017-kiina budgetkii ku-celiska ahaa lagu ansixiyey 2018-kiina la ansixiyey laakiin aysan wasaaradda maaliyaddu fulin waxa waaye mushaar kordhin ciidamada loo sameeyey waxa laga hadlay waa mushaar kordhinta waaye mushaarka la kordhiyey mana aysan bixin ama biometrika ku bixisa ama si kale ku bixisa ma aynan bixin mana aysan faragashan ilaa haddaa laga sugaayaa marka aniga waxaan ka hadlay waxa ciidanka in wax loo kordhiyo ayaa baarlamaanku gaaray wasaaradda maaliyaddu amarka siiyey kordhintiibaa laysku qabtay fiiri kordhintiibaa laysku qabtay waxay yidhaahdeen annagoo qayb inaan siino qaybna aanaan siino suurtagal ma ahaan ciidanka waxaan rabnaa inaan wixiisa wada siino marka qorshahaana dhammaynayna marka hore waxaan ka wadaa haddaad diiday $50,000 oo loo kordhinayay calashaan inuusan midna qaadan midna qaato waay boqolkii asalka ahay qaadanayeen ay ku dhacday in midna qaata midna uusan qaadan ilaa tii korarka ahaba waa diido waxaa tidhi ma samayn karo marka waxay ahayd inaad waxaa ka owlaysnaa haddaadan taa samaynaynin waxaa ka owlaysnaa boqolkii horeto arsaaqda inaadan ka jarine aad u xariiriso ilaa mashruucaanu dhammaanaya hadday runtaa tahay oo aad biometric dartiis uga dhaaftay anigu ma aaminsana in looga dhaafay midda kaleeto oo waxaa weeyaan aada iweydiisay ciidamada soo baxay aan hal mar ciidamada soo baxay
waxa ay ciidamada ayaga media ka hadlay ayagoo furunta jooga wiil baa ka jawaabay doktorka su'aalaha hadda uu weydiinayo dhan ma ogi do dhan wiil baa ka jawaabay aniga asagoo baadiyisi taagan oo beebiisi ag taagan oo wiil 10 sano xamar ma arkin 10 sano magaalada muqdisho ma aanan arkin iyadaana ka imid halkaanan jooga hotelna ma ilaalsho furuntaasan ku jira hotelna ma ilaalsho qof mas'uulana ma ilaaliyo mushaarkaygina ma aanan helin cuntana ma helin laakiin waxaan u soo inaan hadda soo baxay keenay oo anoo 9 bilood iga maqantaa aan u dul qaadanay 9ka bilood waxaa lay dhahay waan ka xunahay inay kaaga maqayaan bushaarkaaga waa lagu heli doonaa cuntaan cunana waa laysiinay hadda waxaa timid waa siiyay cuntadina waa layga goostay sababaan u jooga marka wiilkaasa ka jawaabay runtii su'aalaha auditorku oo weydiinay taada marka loo soo gudbo guddi joogtaha jira inagu dee marnaba xaldhibaanadu baarlamaanku inuu shaqeeyo may diidana inuu shaqo qabsado may diidana laakiin dee ajendahan waxaan u aragnaa inuu muhiim yahay waana xaq dastuuri oo ay leeyihiin xildhibaanadu ajendaha mooshinka la geeyeyna wuxuu ahaa un amniga in laga hadla ha lagu daro mooshinka ha lagu daro ajendaha laga hadlaya waay dadku hadday mooshinba maqlaanba wax kale taa dhagooda soo jiita mooshinka la geeyey waxa waaye qodobkan amniga ah in laga hadlo ha lagu daro ajendaha baarlamaanka hor yaalla tii haddii guddigu joogtada ha fariistay oo maalin usoo xadiday maaragtay maalintaas laga hadli doono oo sabtiga laga hadlayaa la yiri dee waa la sugayaa dhib ma laha maalintii berriyana wixii kale loo asteeyay xildhibaanadu ka hadlayaan wax mashaakila ma laha maalinta loogu talagalay baan sugaynaa hay-adaha ay khusayso waxaan rajaynayaa inay maalintaas imaan doonaan kii aan imaanina waa loo yeerayaa way ahay doctor gaal telefoonka ayaan jeclahay bal markaan inaan galo bal si su'aalaha dadweynaha laftirkooda ayagoo raalli ah qofba khadka ku jira aan u malaynaya inuu dibadda naga soo wacaya waa laga yaaba halow assalaamu calaykum walaal magacaaga yaalkaa naga soo wacayso haye cabdiwahaab haye hore u gal wax su'aala ma qabtaa oo aada weydiinayso wallaahi waxaan weydiinayaa xildhibaanka ayaan waxaan weydiinayaa maxaa kalifay in mar walbaba maadaama guddoomkii uu meesha joogo intii guddoomka wax la weydiin lahaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo gudbo maxaa kalifay waayahay aada baad u mahadsan tahay aada baad u mahadsan tahay cabdiwahaab culjoog ayuu kaasi ahaa oo nairobi naga soo wacayay khadka xiga ayaan eegaynaa dadweynaha soomaaliyeed meel kastoo caalamka naga daawanayaan barnaamijka waana soo wici karaan halow assalaamu calaykum halow assalaamu calaykum waayahay waayahay su-aasha waa weydiin doonaa laakiin adaa ka horeeya waxaan rabaa su-aashiisa u hay laakiin hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo yacni meesha soomaalidu waxay yidhaahdaan timir laf baa ku jirto haddii baarlamaanka ay dhab ka tahay inay ka doodaan amni waxna ka qabtaan arrinta lasoo jeediyana hadda waxaa weeyaan dastuurkii soomaaliya oo qabyada ahay oo la rabo in la dhammaystiro oo la dhammaystiri waayey oo waqtigiisii muxuu ahay uu dhow yahay oo dadka dhan ay sugaayeen iyo shuruucdii laga rabay baarlamaanka ma qaba karna kuwaana inta naga dhigtiin amnigaan ka hadlaynaa markay leeyihiin amnigina yacni waxyaabaha dadaa hadda mas-uulka ah oo mas-uuliyaddiisi haayo oo dadka soomaaliyeed ay kula xisaabtamayaan wixii gaabis oo ka yimaado iyo wixii horumar oo ka yimaado laakiin ayagu ciidanka sharcigii xaqsiinta ciidanka sharciga la yidhaahdo yaa ag yaallo oo muxuu ahay aysan mooshin ka keenin waxaysan mooshin ka keenin oo la rabaa uu cabdixakiin leeya caawa meelow jira ma ogi inuu xagga jiray inuu xagga jiro ma galanayo sharcigii oo la dagaalanka argagixisada oo amniga lafdhabar u ah oo muhiim u ah sababtay mooshin asaga uga keeni waayeen marka amniga ha laga doodo macnaha waxaa weeyaan siyaasad lagu eedeeyo ha la helo xukuumadda iyo madaxweynaha ilain dadku ma og tahay fahamkooda hadda soomaalida siyaasadda aaday u fahmaan aan helnaa laga rabaa dooda ma ogi laakiin waxa la qabto dhaba maadaama aan laysweydiin hadda ka hor 6 bilood ka hor doodii la galay ama amnigii laga hadlay maadaama aan mooshin laga keenin ilaa hadda war shuruucdan amniga sababta u ah ama xaqsiinta ciidanka sababta u ah meesha uu leeyahay mushaarka loo kordhiyaan yiri
sharciga xaqsiinta ciidankay ku jirtaa oo ilaa hadda ag yaallo oo haystaan. Marka anu waxaan isleeyahay timir lafaa ku jirto baarlamaanku daacad kama aha arrimaha amniga, waxaysan daacad u ahayn kuwii ka hadli lahayna kooranka waa kuwii guryahooda jiifa oo fasaxyada Nairobi iyo u jooga iyo Turki, kuwii kaloo halkan joogana waa kuwii guryahooda seexday oo kooranka ka yaryahay, kuwa ku qaylinaana siyaasad kale iyo ujeeddo kale ka leeyihiin ma ogiye. Arrimo amniyay dadka wuxuu qabanaya, anu waxaan ila tahay dadka inaan been loo sheegin, xildhibaankuna uu runta u sheego. Fashil amni inuu jiriyo gaar ahaan magaalada Muqdisho makuu muuqataa? Yaa soo xaqiijiyey, soo in la xaqiijiyo oo laga daba tago oo lala xisaabtamo oo brosayska xisaabta lamara soo maaha. Waayahay mar haddii aad arkaysid in wax kasta ay dhici karaan hay-adaha amniga iyo xukuumadda ama madaxda dowladdu inay tallaabo qaadaan makula tahay, oo ay dhahaan maadaama hadda ka hor waxaa jirtay waagii Xasan Sheekh markii Cabdikariin Guuleed uu dhowr mar wax dhaceen oo qaraxyo dhaceen oo wax walba dhaceen, waa istaagay wuxuu yidhi war anigu amniga waa ku fashilmaye, yaa waa iscasilo yidhi. Haddee tiiyoo kale ma muuqataa? Sancadda waxaan isleeyahay ninkii waxaa la yidhi dhaanshay isagaa kaafaan jecel, marka xukuumaddu amniga kuma howlano ama shaqo kama hayso in la yidhaahdo laftarkeeda waa siyaasadayn. Waxaan ognahay labadii sano la soo dhaafay intaasoo tallaabaa la qaaday, intaasoo ciidan aa la dhisay, hadda markii ugu dambeysay oo qaraxyadan ay dhaceen waxaad ogtaha isbeddel in lagu sameeyey hoggaanada booliska iyo stationada saldhigyada, waxaa ogtaha gobolka Banaadir iyo in la sameeyey, waxaa ogtaha shir degdega inta goluhu galeen inay guddi magacaabeen arrimaha amniga u qaabilsan, waxaa ogtaha howlgallo in la bilaabay. Marka arrimihii way socdaan, ma kala dhima yihiin iyo gaabis ma yihiin iyo see loola xisaabtamaa dariiq loola xisaabtamaa jiro, laakiin dariiqan hadda baarlamaanku ay wadaan horena waa usoo aragnay, hadda mana gaarsiiyaha in amni aan helno. Anu waxaan qabaa kii hore inuusan waxba ka duwaneyn, sababtu lix bilood ka hore waxay yidhaahdeen amnigaan ka doodaynaa, ilaa haddana natiijo kama hayno. Kan hadda ay leeyihin waa ka doodaynaana. Waxaan qabaa ninkii oo socodkiisii maxay ahday ka lumay kii kalena gaari waayey inaysan noqonin arrinta sharci dejinta iyo dastuurka iyo shuruucdan laga rabo amniga u ah muxuu ahaa udub dhexaadka u ah iyo kuwaan xaqsiinta ciidamada muhiimadda u ah, hadday dhab ka tahay arrintaas ha galeeno arrinta amnigana hay-adaha ku shaqada. Xildhibaanka waxaa weydiinaya adaa waxay kala ku darsan doonta, laakiin maadaama halkii waddanka laga badbaadi lahaa uu ahaa muxuu ahay haddii wax jiraan uu baarlamaanka yahay, baarlamaankiina sida hadda la arkayo uu yahay baarlamaan aan awood lahayn oo maanta aan wax badanna aan qaban karin, wax badanna aan fulin karin, ma yahay baarlamaanka hadda joogahay mid ku fashilmay arrimihii loo doortay ama arrimihii dadka Soomaalida usoo wakiisheen? Okay, waa war fiican. Horta waxaan rabaa dictoorka inaan xasuusiyo marka hore shaqada baarlamaanka. Baarlamaanka shaqadiisa tamthiilka iyo matalaada ka sokow, shaqadiisa ugu muhiimsan waa oversightka ila xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo shuruucda dalka sixisteeda iyo baasgaraynteeda. Waay la xisaabtanka meelaan dowladi ka jirino, nidaam ka jirino, system ka jirino, miyaa sharci ka shaqeeya? Dictatorka hoostiisa sharci kama shaqeeyo, dictatorku sharci ma yaqaano? Isagu marka aan ku dhameeyo, say u kala horeeyaan iyo baariyootiga baarlamaanka xadita, qof banaanka jooga uma jaangooynayo midkan ka dooday midkan. Ma dastuurka mabaadiida caamka shuruucda iyo mas-uuliyadiisu waxa uu xadidaa, laakiin kan hormari iyo kan gadaal mari dastuur ma sheego. Dastuur ma sheega doctor Rala. Taas marka waxa weeyaan arrinta ku saabsan oversightku rabaa wasiirku marka warkiisa la isku soo aruuriyo yaan xukuumadda lala xisaabtami waayo. Wuxuu diidayaa wax kasta oo oversight ah oo xukuumadda baarlamaanku uu su'aal ku weydiinayo, la'aanu maanta xaaladda dalkeennu maraayo suurtagal ma aha in la yiraahdo amniyaan laga hadlin, la'aanu hal qof ma baa diidi karaa, waa qofka amni darada mas-uulka ka ah, yacnii gacanta ku haya kama wado, laakiin shaqadaas laga rabay amniga ilaalintiisa, qofkii mas-uulka amniga inuu ilaaliyo ka ahaa ayaa maanta dhibsan kara in lala xisaabtamo, la'aanu waa la ogyahay magaalada waxa ka jira, waa la ogyahay duruufta iyo xaaladda uu dadku maraayo. Waxaan rabaa aad ii dhibay kelimo aan mar walba maqlo, oo waa la siyaasadeeyey, ooni waa la siyaasadeeyey, maxaa laga wadaa? Yacnii kelimo faadfaad ahoo tafsiir ka badan qaadan karto meeshii la rabo loo jiidi kara iska noqotay, laakiin dee siyaa amni lama siyaasadeyn karo, mana siyaasadeysmo. Amniga waxa weeyaan waa midkaas qaraxyada
ومتكاس هذا دقائق كرين ومتكاس دتك باب أيون ليج كده جيران مالي والبا مرك كاس كهذا الكيس هذو سياسة نقضوا أنا وما قرنا أي واحد سياسة دو طاي سياسة أنا هين كاس إن كشقة إننا أنا وما بقى فاهم سنيبه إيش أرتاح جيسة محل يرى هذا نينك أضع يا عبد الوهاب وسو هلا سؤال ودي محاد قدونك قدونك إنه ولا حسبت قدونك إنه هيلت هيت فلنيد معها قدونك إنه شركة وبرلمان كم نجار جريا لكن معها مسؤولية فلنيد ما صارنا عدة مسؤولية فلنت صارن تا وحكومة دا هي مدحوينها هواي شقلاس اكسكتيف كمسؤول كا وححولها صعدون كهالله إنه أمن جا وحا صارنا يجا وحلا جو يدينا لكن قدون لقول ما حساب تمام محل يرى هذا شغدي سنة معها انت أصلا أنا أيضا كسو كسو قبلها سؤال هذا برلمان كا ما دام شغدي سو قبلي ما يمجبي برلمان برلمان شغدي سمجبي برلمان كا وكفا كعيا لأنه وحكوه شقينا يا نظام استبدادية نظام عن برلمان نماذج اعتراف سنين نظام لدى قال لما يسحست الدقال ويقعنا نظام مركل يرى هذا وحنا كاخل دن موضع إن أسجل الله دجال ما يو نظام هدي وزير لا يرم موضع أدونك إلا الدندوي أو قلها وزارة صاحبنا يا رح هاي وزيري وتجي ما أنت هبل الله وعي وإن صار مرتواد نوكتها مركا وكف وكفا كعيا علي ساهيستا حكومة دي يمامل كي دولة عدي هو هيسي أو شيلن كهيسي باور كي أود هيسي عيد مدة هيسي بعد دن تالي سبارة ما كنا صفا عن وشقي وسلطات كيس حكسيه ما أنت أنا دتك الصومالي ولا وضع السودان لكن بارلمانك وددالة يا ونك غالب نقد دانا كو إسكدي يا إني شقدي س هجر دامي يا وان هو بعينه إنه ساق بناء جد بيا مركز سؤال كان هذا هو رحلو خد كان إيجي يا إن شاء الله تعالى هذا الرحلة وقصينا يا لكن قف كان تلف وفجر أيه هذا مهم سه وين وقصينا يا هذا بكي الجواب يدون سيدي مركز ولد كي الجواب يدون ده هلا والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. والله المجاعي يلك أنا قصة وعيسى. وعمر عبد الرحمن بلد حاو. يقو علي. عمر عبد الرحمن بلد حاو هيا عمر. عمر عمر عبد الرحمن بلد حاو. هيا وكم أغلى يا هروقل. وما سنت هاي سمار كيبل والسلام يا حربي هنا يو. ديوانك سؤال سند والبا وحان مقلنا بل والبا حان مقلنا دستور بلد مستريا ديوانك وحان رمينا ويديو محاد يدي إليس لقاطو دستور كإسلام كإدين كإسلام كإن لقاطو كتاب القرآن كدس اللغو الحكومة قاط أياد مسترن أو إلهي ونصو ساري وكا إن لقاطو محاد ديدي محاد هرتاقن إنه ديوانك سؤال شاك يكجي وابان فبلا وحول بإلهي هالكاسو كل ما يستري inti si ku jiraan maxaa hortaagan in dastuurka islaamka la qaato quraanka lagu dhaqmo maxaa diiday ilaahay baa dhameystiray waa aadadu ma santahay in su'aashaydan marka aad ka jawaabto mowduuc kale raba asalba meesha ku saabsan inaan galno haye waxaan rabaa in af jooga lama dooda liiri marka xilibaanku waa ii fasiray ama hadalkaygu wuxuu igu soo sameeyay qaabkan u la jeeday iyo qaabkan u rabo horta in xilibaanka waxa laga waxa la rabay inuu dhaho in xukuumadan aniga adigu aan ribno ka raadsano wasiiro marka hadii xukuumada ardowgeeda iyo mooshinkeeda iyo difaacideeda iyo aan sabab aan aniga u difaacmo ma jirto kamid mihi marka maadaama aan kamid ahayn sabab aan u difaacayo ma jirto laakiin sida mana ka dalbanaa waa ma xildhibaanada intooda badan ee kuwan waa dalbadeen kuwa hadda qaylinaana dadku waxay aaminsan in ayaguna wasiirro rabaan in kuwan lagu bedelo dhaqanka jir jirna saas uu ahay markii sanad dhamaadaba in oo koox xildhibaanaha u baxdo koox xildhibaanahuna wasiirro noqoto laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa dhaqanka siyaasadda iyo culture ka Soomaalida ka jiro waxaan fasiraan u maleynaa waxa loola jeedo in la siyaasadeeyo hadda amniga adduunka wuxuu ka mid yahay nolosha ciidamada adduunka joogana waxay ka mid yihiin hay'adaha dhexdhexaadka ee dalku uu leeyahay oo aan la siyaasadeyn waxaan ognahay annaga Soomaali haddaan nahay ma lihiin awooddaas ciidan aad arkaysaa ciidankiiyaa la siyaasadeynaya amnigiiyaa la siyaasadeynaya noloshii dadka oo waxyaabihii basic ah ayaa la siyaasadeynaya qadaayaadkii dalka iyo khayraadkii iyo waxaa la siyaasadeynaya wuxuu ahay wixii dalku iska wada lahay oon siyaasi lahayn ama qof hadda xil haya uusan lahayn aniga midda aan ka hadlaa waxa weeyaan amnigu wuxuu rabaa in laga doodo iyo in laga hadlo
نتيجة كو إمامي سوانا لغا دودي جري وانا لغا هالي جري بارلمان كونا واكا سوى دودي وحان روا بارلمان كا إناي بارتان لغان أها أمنيقو هال هال قدر واي قيبت أيها كا آدن مركي كسوى بعان أيها حسابي كران وحيابا إسويدين تلو حاكمي دا دستور كينو إنو قرأيو شقاد كوباد شقاد كوباد بارلمان كو إناي تهي شرعي دجين شروع دي أمنيقا مركي كيانانو كل حساب تميل هاي نهي أدي أمنيقا كشقيناي هذا عيدان يهين هذا وزير يهين هذا يهين محوه هاي القرصور يهين بقى مركاسان قرصيل هاي نون إهل هاين والله شروع دي هادين كواكسوا بحدين قولة دي فولين تلو دي بي أياك قابسي قولة دا سي تاين للا حساب تم إيهو مركا دستور كيني أن أبنى حال كي سماشو يه ولغا ويسين يا بارلمان كان يا بارلمان كي سغالات بور أساقا قدقا لنبر كوني شرعيقا كو ادينها سمايا أيضا شروع دي أمنيقا خسيسون عوضا دنك هالليني لأيكو مقايهين واك هالليني داسو وحي لميت هاي أمنيقيو لسياسة دينا يو لدها يو وزيرا أمنيقا كوفش الماء أما التاليا كوفش الماء سي جاقع عسوب لوغا هالو هالا سمايا وانا سوامرنا أيضا دي وحنو تيري ساعتا وادقا شاقا لبتكاغو وادقا شاقا ويري horay no soo martay in wasiir la bedelo horay no soo bartay in taliye la bedelo marka ma isla asagyan inta ku celcelino sidii oo no sheegay caalimkii oo aristayn la dhig jiray waxa duqnimo ah inaad inta halfal ku celceliso natiijo kale ka sugto hadana wadadii horo ah wasiir hal asiro maan inta ka dhigno amniga hal ka dhigno baan hadana waxaan ka dhigaynaa oo soo marnaba in lagu fashil marka isbedelka iyo waxa ay rabaan baarlamaanka soo gaabinayna waxaan rabaa waajibka horta saaran inay ka soo baxaan koow ah marka وما ستي محاربه ان حلمانك ان هل مركب اللابه او ان وحن لا سكنا ان لبا سنه اي هرسنته ان غولها امانك قربده مدوبينا وها او دولته سومااليه كاوسداي ان سنه كان دخديسا ان لا شيغو دورشده قابك اي نوقونيسو سومااليه ان لا اعلاميه ان غدغ دورشينكو حليميري او هريسنا وحن اد او مقلهايا ان اي لهدهي مخو اها war hadaan la israacin doorashadu in macnaha sidee ku dhacaysaa dowlad kan doorasho ka dhacaysa shuruucdi in doorashadana baarlamaanku wali ma aanu ansixin ma umaleynaysaa in doorasho ay dhici karto mar hadii ilaa xilligan aan wax doorashadii iyo mashruucyadeedii la sameeyin su'aashi Umar Cabdiraxmaan rabaynaan aan ku bilaabo oo de kitabka Ilaahay maxaa loo qaadan waayay عمر وحان ربا إنا كوش شيء قد يعني قصدي أنا مثلنا هاي كتاب كإله إلى الإنسان ماش أفرنا دستور كأن كهل ده إنا ندي و وكي وحي دستور كقضب ككوب هذا كقرن ومهم سنة وحويا وح كستو إسلام كأما الدين تإسلام كسو هرج ده وملق يعني وح أن جرين ولا تورا يواي مركب وح كستو دستور كدحدي سلقو قرا شريعة الإسلام كنا كسو هرج ده waddan ka qaanun iyo sharci umayn noqon karaan marka kitaabka quraanka iyo sunnada waxaan isleenahay waxa lagu ilaalinaya dastuurka laftirkiisa lagu ilaaliyay laakiin dastuurka waxa ku qoran waa acmaasha waa hawlaha yoomiga iyo seelaysu xukumaaya iyo maxaa la yiraahdaa see u dhisan tahay iyo meeqasan uu madaxweynuhu jira iyo waxyaabo awoodo iyo power aan kitaabku qeexin laakiin de isagu uu fasaxayo in laga tashto ayaa ayuu dastuur ka hadlaa marka dastuur kitaabka ismay diidana kitaabki quraanka aha taa intaasaan rabay inaan ka yiraahdo sharciga doorashooyinka aad ka hadashay sharciga doorashooyinka weli nama soo gaarin baarlamaanka ma hor imaanin weli xukuumadda xaggeedu jira iyadu markay timaa keento iyo qaabkay u keento kadib ayaa baarlamaanku ka hadli karaa doorasho ma dhici kartaa doorashadu inay dhici karto iyo in kaleeto waxaa laga rabaa xukuumadda ayaa laga rabaa inay la soo wadaagto baarlamaanka laakiin dee inay dhici karto iyo in kaleeto waxaan u malaynayaa inaynan shaki ka jirin in doorasho dhacdo waddankan sida uu yahayna siima ahaan karo in waqti lagu darana suurtagal ma aha xaaladda uu ku jiro iyo duruufta uu ku jiro iyo heerka uu maray isbeddel u baahan yahay degdeg marka isbeddelkaasi hal sano iyo bar ama laba sano wax ku dhawdhow oo hadda ka dhimana iyada runtii nagu dheer iyada aad u badan marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ummada Soomaaliyeed culayska laga fududeeyo haddayna noo garanin madaxda joogta ahay inay shaqadii qaban waayeen oo ayagu dadka albaabada u banaayaan dulqaad kala maba harin boo sanad iyo bar wax loogu daro waxaan rajaynaynaa sharciga qaanuunku inuu xadido oo sanad iyo barku intuu ka dhamaado insha Allah cid kale ee majaalka u banaayaano taxammuli karta mas'uuliyadda anigu xilli baan u xanaaqi jiray runtii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo haddii amniga xumaado hadda ma u xanaaqo waxaan u arkaa inay tabartii inta inay awoodeen
oo aan anagu khaldanahay yani qofkuna waxa uu awoodo marka uu qabto maxaad u qaban weysa ka badan hadii ninka lagdamo laga badiyo waxa waa de tabartiisu ka dadaalay marka laakiin de inay gartaan bay tabartu inay inta ugu eegtahay oo ay majaalka dadka u baneyaan haday noo garan waayeen sanad iyo barkaan dul qaadanayna wax ka badan nooma balaaftaan marka wax kororisa laga ma hadli karo su'aashiyo kan xasan oo su'aashaas aad weydiisay xilibaanka inshaallana waa dhigaystay hadalkii gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ka horna tuhma jirtay badan oo ah baarlamaanka labadiisa aqal inaanay doorasho rabin shuruucda doorashada oo hortibinta lana inaanay hortibin u lahayn oo waxyaabo kale ku mashquulaya oo ka mid yahay dastuurka hooyo iyo aababa u ah shuruucdii la deji lahay iyo qaabkii doorashada iyo wixii la samayn lahay baarlamaanka oo saldhig u ah xukumka in laga guuro 4.5 ee loo guuro nidaamka axsaabta oo la rabo ayagu inay sameeyaan iyaga oo ugu qoreed markii hore inay xisbiya galaan oo muxuu ahay laba sano gudahood ay xisbiya ku kala biiraan oo ilaa hadda mid walba waxay aniga ila tahay uu leeyahay boorar soo qaadanaya ayagoo kala socdoon magac xisbi ku socdo oo mid walba keligii socdo 270 xisbi weli kala ah arrimahaasu marka waxay caddaynayaan in lugjiid uu ka jiro dhinaca baarlamaanka sida gudoomiyuhu shalay ay tilmaantay haddana inay yiraahdaan haddana oo yiraahdaan dastuurkii lagama hadlayo oo intaasoo maalin ay khasaariyaan oo muxuu ahay buuq la geliyo wax aysan guul ka keeni karin ay yiraahdaan guul aan ka keenaynaa waa ka doodaynaa kay guul ka gaari lahaan ay ka bacaan waxay ila tahay arrinta koowaad waaye oo la rabay hadda haddii dadku soomaaliya waxay taageeri lahayen mooshinka hadday keeni lahayen dhihi lahaayeen xukuumaddu waxay ka gaabisay inay keento sharcigii doorashada xukuumaddu waxay ka gaabisay dhismihii xisbiyada xukuumaddu waxay ka gaabisay muxuu ahay dastuurkii iyo soo diyaarintiisii iyo barnaamijkii laga rabay iyo qaybtii uga aadanayd hadday arrintaas mooshinka keeni lahayen ama ka hadli lahaayeen waxay heli lahaayeen taageerada dadka laakiin waxaa la tuhunsan yahay inayna ayaguba u socon marka meelayna u socon inta badan carabka kuma badiyaan ama kuma sameeyaan sababtu daliilka u ahna waxay tahay laba sano hadda waa ku dhammaatay baarlamaanka ahdigii ay markay lasoo dooranayay ay saxiixeen oo inay laba sano gudahood xisbiya ku kala biiraan ilaa hadda inta xisbiya sheegatay waxaan u malaynaa 500 ma dhammo markhaati uu iga yahay xildhibaanku inta xisbiya sheegato diiwaan gelis inta kale weli anugu qabiilaan matalaa waaidhimantahay bal khadkaanaan fiirinaya halo wasalaamu calaykum halo wasalaamu calaykum waayahay daqiiqad baa ii dhiman waxaan rabaa halal su-aal inaan weydiiyo horta inta badan wasiir gacal wuxuu ka hadlahayaa baarlamaanku muxuu xukuumadda ula xisaabtami la-yah maya maya hadda wuxuu ka hadlahaya intaasudiidan yahay hadda maya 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 wuxuu leeyahay hadda baarlamaanku muxuu haddii ay macnaha baarlamaan ay yihiin xukuumadda maxay uga shaqeyn waayo maya maya maxay xukuumadda haddii ay wax qalantay maxay usoo soo saas maaha maxay iyagu waxay laga rabay maxay usoo bandhigi lahay kaba soo qaadi karo xukuumaddii hadda ayaad arkaysaan sida aad sheegaysid hadda amnigoo kale waxaa aragtay waagor wa xanaaqi jira tiri laakiin hadda maba xanaaqa ayaa tiri mar haddaa saa aragtay baarlamaankan aad tihiin maxaad diidan awood baad leedihiin inaad macnaha tallaabo ka qaadaane maxaa tallaabo inaad ka qaadaan xukuumadda oo aad la xisaabtataan maxaa hortaagay fiiri waxyaaba waxaa jira mabaadi asaasiyaha jirta oo baarlamaankaani inuu madax banaanaado asalka ahaa jira waxaa ka mida oo aan anigu rabaa dastuurka hadda cusub ee kumeel gaarka ah ee la samaynayo in lagu sameeyo kala madax banaanida hay-adaha dowladda matalan inuusan xildhibaanku wasiir noqon oo kale waxayna baraysaa taariikhda aan ku dhex noolnahay ama intaan soo marnaha noqoto ama hadda midda dhex joogna ha noqoto waqtiga hadda aan joogno waxayna baraysaa xukuumad iyo baarlamaan isku milani inaysan isxisaabin karin inuusan baarlamaan awood lihin jiri karin haddii xukuumaddii ay hadda sida hadda ay tahay dee waa kaaritha xukuumad gebigeedba wada baarlamaankii ahaa hadda noo dhisan marka taasaa waxyaabaha mabaadi'da ah dastuurkan cusub inaan ku ilaalino runtii aan rabno inaan ka shaqayno may waan geeyaba
way maqlaayeen caawa waan geeyay anaa geeyay intaan qoray oo xildhibaano annagoo ha saxiixnay ayaan geynay oo guddoonka u dhiibnay in fiiri dastuur dastuurqodob dastuur yahaa jira oo xildhibaanka xuquuq u siinayo dastuurka ku qoran inuu wasiir noqon karo laakiin waxaan geynay inaan xadidno nisbada wasiir noqon karta oo la yidhaahdo maalan xukuumadda boqolkiiba shan bes ayaa baarlamaanka looga soo dari karaa laga reebo waadan samayn karin waa qodob dastuuriya mde dastuurka fiiri hadda dtuurka ma idinu leey dastuurka ma la bedeli karo haddaad daacad ka tihiin dastuurka waxaa ku qoran laba meelood saddex meelood laba maya horta islama wada ogolinino kuwa hadda xukuumadda lagu hayaaba ka mida oo dee xilalka haysta lixdan wasiir baa joogta lixdan uu saaxiib layahana ma weynayo marka kooram ayagaa ku jooga runtiimarka mushkiladu waxa weyaan kol baarlamaanka xornimadiisa macnuhu waxa weeye macnaha meesha ka muuqdaa wuxuu yahay ama xildhibaano wasiirada oo lixdan ha joogaan ama kontan ha joogaan macnuhu waxa weeye baarlamaanku inuu ilka beelay macnaha inuusan maantay hadduu yihaahdo maanta ra-iisul wasaaraha ha yimaado oo wasiirka amniga uu yidhaha ha yimaado oo aanay imaanin inaanay jirin tallaabo ee qaadi karaan waan kuu sheegay waxaan ku yidhi baarlamaanka barasharaa saaran baarlamaanka lacagaa lagu dul hayaa xoolihii dowladdaa lagu dul hayaa baawarkii awooddii dowladdaa lagu dul hayaa barasharaa dul saaran baarlamaanka laakiin wuu rafana yani waxaan isku dayeynaa olay iska xukuumadda ay ku hayso dimuqraadiyad maya xukuumadda lacagaa la siiyey kaasha keliya maaha adduunkan waxaan ku dhahay maxaa la yidhaahdaa dowladda iyo xukuumadda culayska ay baarlamaanka ku hayso oo dhinac walbalo ay ku barashar garaynayso ama xil ha noqoto ama ha noqoto dhaqaale ha noqoto ama awooddiisa loo diida ha noqoto ama baarlamaanka la tirkiiso budgetkiisa laga curyaamiyo ha noqoto waxaasoo culaysaa baarlamaanka haysta laakiin dee waxaan isku dayeynaa uu baarlamaanka laftirkiisu isku dayaya qadiyadda amniga auditoorka hadda ka hadlayana dadka ugu afka dheeraayo ka hadlaaya asbuucii hadda lasoo dhaafay ama maalintii sabtida hadda lasoo dhaafay waxay ahaayeen xildhibaanadii asalkii loo yaqaanay inay dowladda taageeraan ayay ugu badnaayeen marka cid isku diidaneed haba yaraatay amniga ma jirto laanno xaaladda waddan ka jirta dadkana way soo wada kortay waana way soo wada kartay wayna muuqataa culayska ay ummadda ku hayso qof mas-uul ahoo dafiri kara ama diidi kara maanta in laga hadlaay ma jiro laakiin inshuurta muhiimkaah ku jira taa ka jawaabay miyaanay caddayn oo dadka shacbiga oo dadka soomaaliyeed o dhan aan u jeedin in xukuumaddu muxuu ahaa faragelinta ugu badan ee samaynaysa inay tahay in xildhibaanada qaarkood ma dadka qaarkood in macnaha waxoogaa maaragtay inay jiraan si walba ahaatay anu xildhibaanadu gafaynin haddana xukuumadda bareshirkeeda u yahay waxa baarlamaanku ka shaqeeya layahay inay xukuumadda tahay soo kuma muuqda sida kale aan dhigaynaa xasan cadow baarlamaanka ayaa wuxuu isku noqday hadda xukuumaddii iyo baarlamaankii haddii amni lagu fashilmay baarlamaankii a fashilmay maxaa yeelay asaa xukuumadda laftirkeeda hooye u ah hadday lacag kala qaateen ayagaa hooye u ah hadday amni magaciseen ayagaa hooye u ah haddaysan marka daacad ka ahayn oysan ogolayn oo baarlamaankii sidau noo sheegay xildhibaanku nus ka mida ay wasiiro ka dhigteen nuskii kalena hadda ay muxuu ahay ayagii heystaan oo wasiirkoodii amniga ka mid yahay oo ayaga ka mid yahay si ay isu xisaabiyaan ma yaqaaniine ama ay hadlaane waxaa fiican iyagu isma xisaabi karaan sida ka muuqato maxaa yeele way isdhexgaleen inay waxaan kaloon sheegayna hadda ka shaqeeyaan oo ah dastuur iyo shuruuc in la kala qaado waa midda dadka soomaaliyeed ilaa berigii maba jirtaba soo hadda noo cadeeyeintaaswaxaa isdhexgalay baarlamaanki iyo xukuumadda waa isdhexgalay soo hadda noo akrinaayo marka anagu dadka soomaaliyeed waxaan u ololeynayna ama bulsho rayda dheh ama intii muxuu ahay soomaalida dheh laga soo bilaabay imbagaati 2004 kenya markii la joogay oo lagu soo daray in oo xubnaha sharcigii waa noo fiicnaay ah ka yimiday meesha la yidhaahdo ka yimiday carte jabuuti ka yimid wasiirku ma noqon karin muxuu ahay xildhibaan ma noqon karin hadduu wasiir noqdana xildhibaannimaduu ka tegaay saasay ahayd waddamo badanna hadda saasay ahayd kenya markay ku wareertay hadda way kala saartay haddii la rabo marka in ay baarlamaanku waajibkooda si dhaba u gutaan waa arrintaas waa arrin la rabo inay hadday daacad ka yihiin dalkan inuu wax iska bedelo iyaga laftirkooda u ololayaan haddii la rabo
رئيس الوزراء وعليه هاي أنا قاعد ملهي سببته برلمان كيا أنت إيه ملي با لا يكو قسمه حليري كان كدك حلبان كا وزير كدك كوانا هايو كو قسم بايانا ميد والبا طبان حلبانا كيني يسو كده أسيلين كان نوغا لك سياو نوغو نوغدو بالك حكومة دو نوغو جر إن تود جوكتو كلوا وده جيستين عبد الحكيم كان ينوكمي دهايان مالينا وزيرو جيست بري أساقو هدو سن نوغن وو جيست وزير وحديد تاريخ دي سديب لوغلا سيو ويدينا حدي مشكلة داس مركا لغا بيح واي ويدينا إن وزير جيستان وارو باي وابا هو باب ليس كو حويا لا ليس الوزارة تيس وكل هاي حلبان عن وزير كان يقوم متك ويا طبعا حلبان أيسن إيكي مجري وكل يقو قسم قاركود ما بأقوني نور عنك مركا وزير كان يقال مركا وانا ليش رئيس الوزارة هذا وصل أقوني يجا إسكو أحفيري يجا إسكو أقوني وزير لغا دك حكومة دينا أح بارلمان كنا وعلى رامرك مسؤولي دو دينا قاطان وفشل أيوه إسكو سواب اللابان ويقول هذا نورتا عنك أفسير ويقول هذا ما ستهين برامج كأنه فلانقين تسياسة ورنتي أن آد أقوم هاد إلينا يحلبان عبد الحكيم معلن أحمد مالن إيو دكتور محمد نور قعل أسوه هرئوس ونقضي وزير كم إذا حكومتي دولتي وحكامنا يا حسن الشيخ محمود مدحوينه هرئي سوماليا آد بان أقوم هاد إلينا وقتك نقالي آه آد نوسه هرتين داود يانو حكرا أقوم هاد إلينا فرسمي قان عيلاوي فارح يوكي إسماعيل أول ريد iyo farsamayaqaanada kale ee jooga studio television ka Somali Cable ee magaalada London Abdulsamad ee Sharifka Bashir Bacor ee dhamaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.